Ragazzo, niente che dai tante di tavolo, come la serie. ergiga xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u qaabilsan muhaajiriinta qaxootiga iyo xuquuqda caruurta Maryan Xaaji Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha Aadacadde ku soo dhaweeyay muwaadiniin Soomaaliya oo laga soo daayay xabsiyada ku yaala dalka Tanzania. Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa sheegtay intuu u socdo qorshaha soo deynta muwaadiniintan ay safar ku tagtay magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania iyadoo fulinayso amarada kasoo baxa xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya, kadibna ay dowladda dalkaasi kala hadashay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cabsiyada ku jira xorriyadooda loo celiyo. Ergiga xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u qaabilsan muhaajiriinta qaxootiga iyo xuquuqda caruurta Maryan Xaaji Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha Aadacadde ku soo dhaweeyay muwaadiniin Soomaaliya oo laga soo daayay xabsiyada ku yaala dalka Tanzania. Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa sheegtay intuu u socdo qorshaha soo deynta muwaadiniintan ay safar ku tagtay magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania iyadoo fulinayso amarada kasoo baxa xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya, kadibna ay dowladda dalkaasi kala hadashay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cabsiyada ku jira xorriyadooda loo celiyo. شغلنا محب يلعب تعلم مدة سدح بالكهر أه مركي وزهد أريمها دي بدأ أي أوكاد زين المؤمنين سوماليا فرنجهم تلك تنزاني مركز هيا على مدي أرنتا مروح الساري وأني جا مجامين أيو مركو حتى حتى لدلك تنزاني ما جارهن مقالة دار السلام وحن قعد سنة دولة تنزاني إني مؤمنين تاني إنه سودايا. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa markii muwaadiniintan ku soo degeen garoonka diyaaradaha waxa uu iyaga iyo heladooda kula hadlay qadka taleefanka, isaga oo sheegay in hoggaanka dalka uu muhiimadda koowaad ay u tahay badbaadin dadka Soomaali meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Ra'iisul Wasaare, waan noo dadaashay, wiilasheeni waan aragnay, eyakoon la aragnay, Ilaahay baa ku mahadsan, adigana waan noo dadaashay, inaguna waan ku garab taaganahay shacabaan dowlad leyn waa baabay anagana waa shacab aan dowladle waa baabane dowladaan shacab leyna way baabane waan iskaalmaysanayna waan iskaashanayna insha allah ilaahay subxaanahu watacaala garabkiina ha galan leenahay ilaahay garabkiina ha galo wiilkayga 8 sano xoreeyahay maanta idinkaa ii soo daysiin ilaahay baa ii soo daay idinkuna waad ii dadaashaan. Arab Cali Faarax oo ka mid ah waalidiinta dhalmuwaadiniinta Soomaali ee xabsiyada dalka Tanzania laga soo saaray oo hore u codsatay dowladda soo deynta caruurtooda ayaa uga mahadcelisay dadaalka ay ku badbaadiyeen wiilashooda, waxayna xusay in dowladdan wixii ka horreeyay Soomaali dhammaanteed ay maxabiis ahaayeen. Magacayga waxa waaye Canab Cali Faarax, anay magacaygu waa Canab Cali Faarax, waxaa iga maqan wiil wiilan badan aan naga maqan oo todoba ee aniga mid aan dhalay todoba inta kalena hooyadooda oo kalaan shanaa hadda la keenay maasha allah hooyin iyo farxad isku daranaan la kulanno wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa gabadheena qaaliga maasha allah Maryan Yaasiin gabadheena qaaliga maanta sidii arba. Sidoo kale Sacdiya ayaa dowladda hore uga codsatay inay heeradooda xiran loo soo daayo, taasna ay ka heshay jawaabtii madaxda dowladda. Wiilal naga xiran, wiilal naga dhasha waaye, 12 waaye, way ku xiran yihiin Tanzania. Marka warqadii dowladda way u sheegeen, waxay dhaheen waa idin fasaxnay dowladda Tanzania, wax idin kale kiin wareego
aan la annahay wadankiin haydii maadaan hawniga lakiin wareego waxaan la hadlayaa madaxweynaha waxaan la hadlayaa ra'iisul wasaareena waxaan u sheegayaa haddii dir naxay leeyihiin wiilal way dhaleen hooyo iyo aabbo way leeyihiin wiilkooda si ay uga naxi lahaayeen waa inay nooga naxaan. Ayaa laga soo dhaafay xabsiyada dalka Tanzania ee lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ayaa dhankooda uga mahad celiyay dowladda dib u helidda xorriyadoodii sannado badan ka maqneyd. Yuunis Cabdulla Warsame ayaa sheegay in xabsiyada dalka Tanzania haatan aanay ku jirin ruux Soomaali ah, ayna yihiin kooxdii ugu dambeysay ee dowladdu ka soo furdaamisay. Waxaa la iga soo dhaafay dalka Tanzania, waxaana i gargaaray dowladdayda wadanka Soomaaliya. waxaa laygu helay kees muracadbeedda Soomaaliya waa run wallaahi jeelka macnaha igu soo marin manaa wax laga sheegay kara maan manaa inqaabaan la soo kulmay dhibaatan la soo kulmay dalka Tanzania laga u soconaa South Africa bisdeed salaa maantana waxaan soo daayay xaaga bulowsiga Soomaaliya. Muwaadiniinta Soomaalida ayaa loo haysay dambiyo isugu jira burcadbadeednimo iyo tahriib ay doonayaan inay uga sii gudbaan waddamo kale. Ehelada iyo dhallinyarada isku qaabila garoonka diyaaradaha ayaa laga dareemayay sida ay iskugu hiloobeen, ayna ugu faraxsan inay dib u midoobaan sannado badan kadib dadaal ay dowladdu samaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey xabsiyo ku yaala dalal kala duwan waxa ay uga soo daysay muwaadiniin Soomaaliyeed oo qaarkood sannado badan ku xiraayeen. Muuse Maxamuud Jiiso, Bulsho TV, Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa markii muwaadiniintan ka soo degeen garoonka diyaaradaha waxa uu iyaga iyo eheladooda kula hadlay qadka taleefanka isaga oo sheegay in hoggaanka dalka uu muhiimadda koowaad ay u tahay badbaadin dadka Soomaalida meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Ra'iisul Wasaare waa noodadaashay wiilasheeni waan aragnay iyakoonu la aragnay ilaahay baa ku mahadsan adigana waa noodadaashay inaguna waan ku garab taaganay shacabaan dowlad leyn waa baabay annagana waa waay shacaban durle waa baabane dowlada shacab leyna way baabane waan iskaalmaysanina waan iskaashanina insha allah ilaahay subxaana watacaala garabkiina ha galan leenahay ilaahay garabkiina galo wiilkayga 8 sano xoreeyahay maanta idinkaa isoo dayseen ilaahay baa isoo daay idinkuna waa dadaashaan. Cabdi Cali Faarax oo ka mid ah waalidiinta dhalmawaadiniinta Soomaaliyeed ee xabsiyada dalka Tanzania laga soo saaray oo hore u codsatay dowladda soo deynta carruurtooda ayaa uga mahad celisay dadaalka ay ku badbaadiyeen wiilashooda. Waxayna xusay in dowladdan wixii ka horreeyay Soomaali dhammaanteed ay maxaabiis ahaayeen. Shaqadan waxay bilaabatay ani muddo 3 bil ka hor ah markii wasaaradda arrimaha dibadda ay ogaatay inay muwaadiniin Soomaaliyeed ku xiran yihiin dalka Tanzania. Markaas ayaa waxaa la guddi arrintan wixii saaray oo aniga hogaaminayo. Marka waxaan tagnay dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Dar es Salaam, waxaan ka codsanay dowladda Tanzania inay muwaadiniinteennii inoo soo daayaan. anigiyo hadda fulinayo in amar ra'iisul wasaare iyo amarka madaxweynaha iyo dowladda nabad oo ay ka dan tahay badbaadada dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda waxaa joogeen. Haddaan ku soo noqdo arrinta maxaabiista, waxaa ilaa hadda soo daynay 6 qof oo maanta waxaa imaadeen 5, kadib waxay ku imaadeen gruub ugu horreeyay 17 ahaayeen. Markii inkii lasoo daayo waa aan keenaynay. Haddana insha allah maamadii aawe waxaan rabaa inaan wax ballan qaado maamada insha allah. Xogtaas waa la soconnaa kursimaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania. His Excellency Cabdulqaadir xalay ayuu arrintaasi ila soo socodsiiyey inay jiraan wiilal Soomaali oo ilaa ay hadda wax xog ah aan laga haynin. Taasna insha allah waa aan maanta ayaan ka wareysanayna mar labaad waalidiintoodii magacyadoodii waxaan ognahay inay ku xiran yihiin dalka Tanzania. marka ayagana lama hilmaamin waalidiintooda halkan jooga. maanta waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo inaan aanan ku daba jiro hadda soo qabanaya hadii Allah waa qadar ilaah. maanta waxaa qornayd inay intaan soo noqdaan waa qadar ilaah. dadaalka dowladda ma joojinayso wiilashiina insha allah sida ugu dhaqsiyada badan galo waxaanka geeyadowladda waxaan meesha joogay safaarad waxaa u maray safiir. marka safiirkii ayaa ii soo sheegay arrintan waa la soconaa safaaraha.
إذن بدن أي سومالي من كان المام وحاو شير مثل إلا مانت إلا إن كان كان ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله إن شاء الله أي كان أقول وحن وحن إلهي كبر يعني الله توصل إلى دكتور أي نصو لما كان ملك استيجوا خلبي خير خلوش ما شاء الله مش هلود بي وأنا نبغي كان كان ما مرينا خوش ما أنت يعني هل كان مريم كذي ما هي ولد أيام عبد الله ما شاء الله إلا يو حالنا ملك استو أو إدين سود أنا أي ما شاء الله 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 مريم ما أنا هلك وحير وحير لمن إن شاء الله ما شاء الله ما شاء الله مريم ما أنا أرجع أنك دولنا الله هذا ما حد كهر دولنا حد كهر لا هذا ما هو ورنك فوق صار هذا ما بقى أنا أرجع جريمة دولنا ده حد جرت كهر دولنا ده جن جلس ما يصير جريمة زين وأنا رجع بيجي تطبق ما ركيا بدر ما لين لكن ما أنت أي موقف دولنا ده أنا تركيا نقدر نقدر تاني على يرى ده أنا قبلها نقدرش نقدر تاني ما شاء الله كل يكون جرى كل ما أتمنى أنا ورد sidoo kale sacdiya ayaa dawladda hore uga codsatay in heeradooda xiran loo soo daayo taasna ay ka heshay jawaabtii madaxda dawladda anaga wiilal naga xiran wiilal dhasha waa 12 nin waa ay ku xirayeen tasaaliyo marka warqadii dawladda way u sheegeen waxay dhahayaan waa idin fasaxnay dawladda Tanzania wax idin kala keen wareego aan la annahay wadankiin haydii maadaan haniga laakiin wareego waxaan la hadlayaa madaxweynaha waxaan la hadlayaa ra'iisul wasaareena waxaan u sheegayaa haddii dir naxay leeyihiin wiilal way dhaleen hooyo aabo way leeyihiin wiilkooda si ay uga naxil haayeen waa inay nooga naxaan waa 8 sano ay xireeyaan walaalkay ila dhasho waa 8 sano xireeyaa mar walba dhaa dhibaato ay u heesato walaalayaalo iska keeso cafiya in ay idii maanaayeen kalmo ogi marka waxaan codsanayna in wiilasheena dhamaan wax xiran waa wiilasheena waa walaalaha damiirta aniga walaalkay uga danqanay aan dhamaan uga danqanay waa jirkeen waa Soomaali qofki jinsiyad Soomaali ku jirto waxaan codsanayaa oo dal iyo dibad jooga ina walaalaha no soo daayaan warqadii waa kuwaana oo saxiixi ahay haddii waa kana waa idin saxiixnay waxni la wareega keena madaxweynaheen waxaan ka codsanayaa ra'iisul wasaareen waxaan ka codsanayaa dhamaan qofkii dhignaha oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa inay wiilasheena meel walba ay joogaan no soo daayaan khayrkeega waxaa fadhiya gabdho hooyadood aan nooleen oo walaalkood baad Ilaahay boo cid kale oo maqnaan walaalkood la dhasha waa cid kale uma maqno marka waxaan ka codsanaynaa annaga isku wada midaanaa dhammaanteen in wiilasheen Ilaahay awalin horta Ilaah baan ka baryeynaa Ghafuur Raxiim isaga ah Ilaahay waanaan kaa sugaynayaa Rabbi ya Raxmaan laakiin ra'iisul wasaaraha madaxweynaha dalka ayaa kaa mas-uulka ah Ilaahay kasagoo dalka ayaa kaa mas-uulka ah ayaa kaa la hadlayaa qeyraan la hadlayaa madaxweynaha la hadlaya wiilasheena inay noo soo daayaan wax la wareega oo kaliya aan la nahay ee dhahan dambigoodu uu dhamaado warqadii saxiixooda waa kuwaana internetada noogu soo wada diraan wax ka hadlaya ma laha madaxweyne waxaan ka codsanaa ra'iisul wasaare waxaan ka codsanaa on kugu celcelinaya gabdho Soomaaliyeed baanahay hadaan naga dirna xeest kuwaad dhashay la midnahay in wolaadeen iyo walaalaheen nabad Ilaahay noogu keenaa ka codsanaya يا ربي يا رحمن إلهي وادينا وان كعد سنينا يا ربي يا رحمن إله وحنا أود لكن جيزية صومالي قف كيلة أنا قد انقذان أنا قد انقذان ويلشينا إلها كسوغينا لكن رئيس الوزراء مدحوين ويلشينا ذاك كسوغينا يا ربي يا رحمن إلهي إلهي كوين نبات سكوار كنغدك iyada laga soo daa xabsiga dalka Tanzania ee lagu soo dhigay magaalada Muqdisho ayaa dhankooda uga mahadcelinay dawladda dib u helidda xorriyadoodii sanado badan ka maqneyd Yunus Cabdullaahi Warsame ayaa sheegay in xabsiga dalka Tanzania haata aanu ku jirin ruux Soomaali ah ayna yihiin kooxdii ugu dambeysay ee dawladdu ka soo furdaamisay magacayga waxa la yiraahdaa Yunus Cabdullaahi Warsame waxa la iga soo daayay jilbiyal dalka Tanzania waxaana i gargaaray dawladdeeda wadanka Soomaaliya safirka Soomaaliya ayaa ii gargaaray muddo badan oo fanaan jalka 7 sano saas dirteed macnaha Ilaahay ayaa ii soo qadaray macnaha safirkaygu yimaad ka bacdina waa ii jihaaday ka bacdina way iga soo dhawaatay xaaladu wuu xiran
waxaa lagu xilay kees muraadbeeta Soomaaliya weli waa run wallahi jeelka macnaha ay u soo marin macnaha wax laga shaqeyn kara ma ciqaab aan la soo kulmay dhibaato aan la soo kulmay jilbahaaga laygu jibiyey waa laygu shaqeeyey xataa anoo aan lambarkayga dhammaystaa macnaha laygu shaqeeyey aan xataa markaan dhiimaago ruuxan binaadan maahan iga daaya waxay leeyaha annaga miyaagu keena wadanka adaan la soo raadsade waa inaa shaqeydaa macnaha dhibaato badan aan kala soo kulmaan macnaha aanan sii falqay karaan sii macnaas dareenkaygu macnaha saax si aad iyo aad aan u faraxsan wata xornimadeyda ayaa ii soo muuqata sidaa darteed macnaha waa farxay macnaha dowladdeydana waxay ii muujiday macnaha inay damiir leedahay macnaha inanay jeceshahay macnaha soo aniga keliya xataa dhammaan dadka soomaaliyeed oo dhan inay jeceshahay kuwa aniga jeelka igula xirnaa horta in la qaaday aniga layga tegey ayagaa layga horumariya hadda gurigeeday joogaan caruurtoodii walaalahoodu la joogaan oo bayadu la joogaan familkoodii la joogaan saa anaguna intaasaan sugaya macnaha saddex biloodan ka dambeeyey waana ku iman qabay macnaha sababto waxaan ogaa macnaha dowladda maadaama ay walaalahay qaar bixiday macnaha anigana inay bixi karto waana soo xabsi aan kasoo baa Soomaaliya saaxiibadeed Ismaaciil Cabdalla Sheekh Xasan Cali Nuur Abu Bakari Wote dalka Tanzania ku lagu u soo cunaa South Africa sideed sana maantana waxaan soo daayay xaag bulosiga Soomaaliya safiirka Soomaaliya soo daayay iyo dowladda bulosiga sidaas ayuu ku nasiibay muwaadiniinta Soomaalida ayaa loo heystay dambiyo isugu jira burcad badeednimo iyo tahriib ay doonayaan inay uga sii gudbaan waddamo kale eheladda iyo dhallinyarada isku qaabila garoonka diyaaradaha ayaa laga dareemayay sida ay iskugu hiloobeen ayna ugu faraxsan inay dib u midoobaan sannado badan kadib dadaal ay dowladdu samaysay dowladda Soomaaliya ayaa horey xabsiyo ku yaalay dalal kala duwan waxa ay uga soo deysay muwaadiniin Soomaaliyeed oo qaarkood sannado badan ku xiraayeen Muuse Maxamuud Jiiso Muqdisho